ده فرقة دكسيغان اللوغو مقاع داري الدكتور أحمد السويلي إسلا مركان اللوغو طلق قلي بربارين تدائر تاو حكا سوقيب قلي مامولك دنقمدة بران بحضة وحبرشادة والدين مامولك يا معلمين تدكسيغا مسؤولين تي وسارد وحبرشادة هير قبر يهود دقمو يدو هير قرسي دكسيغان مسؤولين تي والدين تي كهل يقدا فرقة دكسيغان أي وزيرك وسارد وحبرشادة دولة دبنتران وقام هاد علي يهير قرين تدكسيغان وسارد أي مامول الدون تو إسلا مركان أي كهل قلي دونان معلمين مصاريا fiisasteeda labaatan laga daahfuro magaalada baran dugsiga kan runtii aan isleenahay waa muhiim weyn uu soo kordhay guud ahaan gobolka iyo degmada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Puntland oo runtii ka soo shaqeysay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo wakhti badan runtii gelisay, hirgelisayna juhdiga iyo waqtiga ay gelisay iyo dadaalka ay maaragtay u gashay hirgelisay saaka in maaragtay laga daahfuro maaragtay dugsiga kan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa gudoonka waxbarashada gobolka iyo degmada oo iyaguna qeyb weyn ka qaatay dhammaantood runtii aad baan ugu mahadcelinaa. Intaa kadib waxaan rabnaa oo shacabka reer Barameed iyo waalidiinta halkan maaragtay ciyaarkooda ka dhigan doonaan dugsiga kan, aan rabnaa inaan ku boorino inay maaragtay isgarab taagaan dugsigan, inay maaragtay siduu u socon lahaa u shaqayn lahaa dhammaanta goolanahooda. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa in la isgarab taago. Waa runtii waxbarasho free ah waan isleenahay, waa arrin muhimba oo inoo soo korortay in la wada ilaashado, baan ka rajaynaa haddii ilaahay ahaado. Waxaa waqti badan la sugayey oo inoo soo socday dugsiga cusub oo inoo wadaaaid waxaa kasoo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada hormuudka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Xasan. Dadaalkan iyo juhdiga badanna isaga geliyey, isaga ayaa geliyey inuu imaadaan macalimiintan inoo imaadaanin oo ay waqti qaadatay insha allahu gobollada ay ka shaqeeyaan meynu ka midnahay hadda laga bilaabay ay galkacayo iyo burtida si baynu helay macalimiinta inoo timi waxay noo soo galeen safar dheer, ma yaqaanaan badan iyo sinaagtoona, laakiin waa laga soo shaqeeyay inoo imaadaan ciddan la rabaa inaynu haysanno oo ku faraadeegno inaga. Iskuulku waa bilow wuxuu gaarayaa ilaa fasalka sideedaad secondaryga, wadarkiisan diiwaangeli baa la sameynayey, shahaada la qabanayey, sawiraan la qabanayey, waxaasoo wax la geynayaa Masar. Wasaaradda waxay geynaysaa Masar baa la geynayaa. Hadhow dhinaca dokumentkiisa oo dhan meel buu yaalaa haati. Hataa adduun waxaan usuumay waalidku la socdaa iyo maadaa waxaan usanayaa la yidhaahdaa la soo raacaa. Aad iyo aad baan usalaamay kuraadkun saddexaad macalimiinta mas-uuliyiin oo timi iskuulka maanta inoo furmay, inoo daahfurmay. Insha allah waxa xaflad ka weyn baa tan loo qaban doonaa marka loo keeno uniform. Uniformku waa ka duwanaanayaa kuwan hadda la qaato. Inna akbar تقدم للإنسانية على وجه الأرض هي التعليم، فإن التعليم يجري كالدماء في شرايين هذا الشعب الأصيل. ولذلك نحن هنا أنا وإخواتي الزملاء المدرسين، نحن أشقاء الصومال. جديدك مدرسه سنوري كبدي سو حكم الله بي سو دوي وكسو دوي اللي يضطك كسو قيب كده حفلتا حفلتا سو السلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت كذب، نحن أشقاء الصومال، مصر والصومال هم شعب واحد، ولا بد أن نلتقي سويا لأرقى مستوى من التعليم والقوى، والله الموفق. شغل قطوك أول أسان وحفر شوكة ومضوقة سيدة دلاتين
aniga iyo saaxiibadayda macallimiinta ee masar idin kaga yimid waxaan nahayd walaalaha soomaalida sidaa daraaddeed waa in aan ku shaqaynaa sidaan kor ugu qaadi lahayd waxbarashada madrasada cusub oo gobolka ku cusub gobolada kale ka jirtay laakiin inagoo aynu jaalaskii sanadka ugu helnay labada kun iyo labaatan iyo saddexda oo ay ubadkeenu wax ku baran doonaan insha allahu tacaala nooga timid deeq dalka masar dowladeenu dadihiisa gudilaan waxaan rajaynayaa inuu mara dheer doono waana soo dhaweynaynaa waana la shaqeynaa haddaan waalidiinta nahay waxaan rajaynayaa sidii halkana looga soo jeediyo maamulka gobolka ama waxbarashada ama maamulka iskuulka ku soo jeediyeen inaan u hoggaansami doono sharciyadaha iyo shuruudaha uu yeelan doono iskuulku mana dadaali doono waxaana rajaynaynaa inaan si cagar la-aan ula shaqeyno annagoo ah waxbahda waxbarashada insha allah waxaan isoo dhaweynaynaa dhammaan waxbarashada iyo masaarida noo tibi insha allah waxaan la shaqaynaynaa si fiican baan ula shaqaynaynaa haddii alla yari in badanna waanu sugaynay insha allahu waqtigana waanu ilaalinaynaa insha allah waxaa naloo sheegayaa taymka iyo balcadda insha allah aada iyo aada baan idiin soo dhaweynaynaa cumar dacad warbaahinta dowladda puntland baran